habeenimada xalayna waa hotel Mansur magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shirkadda Sagal Jeer ee dhanka daabacaadda ay qabato shaqaaleeda kala duwan kaas ay ku abaalmariso. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jeer Cabdi Yuusuf Aar iyo masuuliyiin kale oo ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland iyo warshadaha Maxamuud Xasan Saad Saajin. Intay munaasabadan socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan oo intooda badan la xiriira horumarka kala duwan ay ku tallaabsatay shirkaddani. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay madaxa shirkadda dadweynaha iyo suuqgeynta ee shirkadda Sagal Jeer Saacad Cabdi Daahir waxaan u tilmaamay munaasabadihii aynu qaban jirnay sanadkiiba hal mar. Waxaa fadhiya branchkii Jabuuti, waxaa fadhiya branchkii Burco, waxaa fadhiya branchkii Berbera, waxaa fadhiya branchkii Boorama, waxaa fadhiya branchkii Laascaanood oo aynu xoog u soo dhaweyno maadaama ay tahay xafladii koowaad ee ay nagala soo qayb galaan. Waxaa sidoo kale fadhiya branchkii Wajale. Inkiisa isaguna waxa halkaas ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jeer markaana ka mid ah saamilayda shirkaddaasi Cabdi Yuusuf Aar waxaanu yidhi hadaan iyo lagu daadago ujeedada xafladda sanad kasta bilowgiisa mudasha sanaa waxaa lagu qabanaynaa xaflad uu isugu yimaado shaqaale weynaha shirkadda. Horumarka ay shirkadda Sagal Jeer gaartay iskama yimaado, wax dhayal ku yimi maaha, deeldeel kumu yiman, kafkan kumu yiman, qosol kumu yiman, shaqo adag iyo karti iyo hufnaan iyo daacadnimo ku yimi. Munaasabadan waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan idinku dhiirigeliyo daacadnimada. Daacadnimadu waxa weeyaan inaad xitaa waqtiga daacad noqoto, inaad shaqada daacad noqoto, inaad sirta shirkadda ilaaliso, inaad hantida shirkadda ilaaliso, inaad dayaca shirkadda ka muuqda aad u kufriiso. Dhinaciisa isaguna waxa halkaas ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo la taliya arrimaha horumarinta ee shirkadda Sagal Jeer. Sidoo kale waxaa munaasabadaas ka hadlay Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan isugu keentay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ee nagala soo qayb galay ee ganacsiga. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka shirkadda ee xafladda quruxda badan iyo cid kasta oo ka qayb qaatay. Waxaa soo dhan waxay tilmaamayaan shirkaddu inay kortay, shaqaaluhu inay koreen, in la wada qoraaday aad loo wada fiicnaaday. Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa sanad kale inuu nagu simo, inaynu sidan isugu nimaado inagoo inta kasii fara badan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamuud Xasan Saad Saajin. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxaan ugu mahadnaqayaa maamulayaasha, mulkiilayaasha iyo dadka shaqaalaha ee sharafta leh ee halkan soo qeybgalay. Si kastaba ahaatee, shirkadda Sagal Jeer ayaa 10 sano ugu dambeeyay ku tallaabsatay horumar kala duwan oo la taaban karo iyadoo shirkadda ugu weyn ee dhanka daabacaadaha ee Soomaaliland. Waxaana sidoo kale goobjoog ku ahaa goobtani mas-uuliyiinta shirkaddaasi u qaabilsan qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.